beesha uu ka soo jeeday boqor Cismaan aw Maxamuud Maxamed Buurmadow ayaa maanta shir jiray oo ay qabteen waxay kaga hadleen xadiga boqorka oo ay dhawaan xukuumadda Soomaaliland xidhay sidoo kale waxay baaq codsiga u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdiin oo boqorka u soo celiyay xurriyadiisa iyagoo amuraas ka hadlayna waxay yiraahdeen halkan anagoo ah odayaasha cuqaasha guurtida wax garadka dhalinyarada beesha bohood ee degmada Ceelafweyn waxa aanu isugu nimid baaq aanu doonayna inaan u jeedino madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadiisa kaasoo ah in boqor Cismaan aw Maxamuud Maxamed ay sii daayaan horena aanu u sheegnay arrinkaasi iminkana aanu mar labaad ku celinayno in boqorkaasi la sii daayo boqorkaasoo ahaa boqorka nabadgelyada kana hadlay nabadgelyada waxaan baaq hufan oo sharaf leh oo codsiya u direyna madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Maarshaalka Nabadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliland iyo xukuumadda dhammaan in boqorka lagu siidaayo si shuruud la'aan ah baaq iyagana la soo dhaweeyay ka gobol ahaanka degmahaanka Soomaaliland oo dhan laga dilay ee ku salaysan xadiga boqorka isagoo boqorkii nabadda ah oo tan nabad ka jeediyay madaxweyne siidaa boqorku xitaa shaqaaqada Soomaaliland gudaheeda ka dhacda iyo tadabada inaga soo weerartaba wuxuu ku guuleystaa inuu nabad ku dhameeyo ku xaliyo xadhiga boqor Cismaan aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo xidhay Muuse Biixi iyo wasiiradiisa waxaan leeyahay anigu hal waliba inakee koriso ayaa wadkeeda leh waxaanu leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baanu leenahay madaxweynaha iyo wasiiradiisa waa inay xornimadiisii u soo celiyaan boqorka waxaanu leenahay boqorka iyo cid kasta xadhigu waa qabtaa boqorku wuxuu xaq u lahaa inuu qabsado qareen inuu isagu isdifaaco xeer ilaalinta ciddii ay markaa aanu kalsoonayn ay isqabteen wax dhex mareen oo ay u codsadeen laga bedelo in laga bedelo geesta kale waxay iftiimiyeen xaaladda nabadgelyo ee deegaanada degmada Ceelafweyn haatan ku sugan yihiin nabad baa laga waday Ceelafweyn ay xukuumaddu ka waday oo ay golayaasha qaranku ka wadeen oo ay ciidamada qaranku ka wadeen nabaddii ay wadeen annagu wixii ay halkaa ka xukumeen haddii ay adkaydna waanu qaadanay haddii ay macaanaydna waanu qaadanay laakiin odayada la leeyahay habeenka dhowey TV bay ka hadleen waxay ka doorbideen wixii wanaagsanaa ee xukuumadda iyo beelaha iyo salaadiinta iyo golayaasha qarankuba ay wadeen waxaan anigu taaqabaa haddii ay qaraar dhahayna taa jeceshihiin baanu idin la qaadan waxba umaaguma taro Axmed Mursal Askar TV-ga caalamka Star Ceelafweyn.